ilwareedyo muhiima ayay weliba xafiisyada wakiilada beesha caalamka ee soomaaliya jooga ayaa sheegayeen saaxiibada caalamka ay ka fikirayeen sidii cunuqabatooni u saari lahaayeen qaar ka mid a madaxda waqtigoodu dhammaaday ee dowladda federaalka tan iyo markii ay sameeyeen tallaabada muddo kordhinta ayaa waxaa sii kordhaya waddamo waaweyn oo codka vetoga kuleh golaha ammaanka ee qaramada midoobay kuwaasoo si toosa u diida qorshaha muddo kordhinta ee baarlamaanka uu sameeyey tallaabadaas oo xali madaxweynuhun uu saxiixay. Xogta aan helnay ayaa tilmaamaysay in beesha caalamka ay cunuqabatooni ugu goodiyeen madaxda muddo xileedkoodu dhammaaday oo uu ku jiro madaxweynaha guddoonka baarlamaanka iyo weliba shakhsiyaad kale oo dowladda ku jira sida ay ku warramayeen ilwareedyada qaarkood. Afarta mas-uul ee ugu sarreysa dalka ayaa la sheegay in loogu goodiyo cunuqabatooni islamarkaana xayiraado dhanka safarada iyo dhaqaalaha ay la kulmi karaan. Sidoo kale madaxda qaarkood ayaa la sheegay in cunuqabatoonka ay saameyn doonto haddii tallaabadan Soomaaliya gaar ahaan madax hoggaanka dowladda federaalka aysan ka noqon oo wadahadallada miiska dib aan lagu laaban. Xogta sidoo kale helin ayaa xaqiijinaysa in xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka qoraalkii shalay ay soo dhigtay bogoda Twitterka si toosa lagu yiri madaxda muddo kordhinta dowladda federaalka waxay keeni kartaa qalalaaso siyaasadeed, mana ogolaan doono qaybna kama noqon doono Maraykanka taageerada uu siinayo Soomaaliya haddii lagu sii adkeyso tallaabadan. Waddamada qorshahani wada waxaa ugu tuunka weyn Maraykanka, Britain, Faransiiska oo dhammaantoodba codka vetoga kuleh golaha ammaanka. Sidoo kale midooda Yurub ayaa ina sheegay in tallaabo ay qaadi doonaan haddii aan miiska wadahadallada dib loogu laaban oo aan lagu noqon tallaabada muddo kordhinta. Beesha caalamka ayaa la filayay dhowaan ay soo saarto qaraar ku saabsan xaaladda Soomaaliya, kaasoo xaaladda kasii dari karta marka loo eego baaqyada iyo qoraallada hadda u muuqanaya kuwa canaanta ee kasoo baxaya dowladaha ugu waaweyn ee caalamka sida Britain iyo Maraykanka oo qoraallo isku mid a xalay soo saaray kuwaas uu ku diiday tallaabadii muddo kordhinta. Dhinaca kale, dowladaha diiday qorshaha muddo kordhinta ee dowladdu ay damacsaneed ee la sameeyey ayaa waxaa qayb ka dalkaasi Jarmalka oo hadda ku soo biiray. Dowladda Jarmalka ayaa qaraarkii lagu ansixiyey muddo kordhinta hay-adaha dowladda Soomaaliya sheegtay inay tahay mid halis amniya xasilooni darri Soomaaliya abuuri karta. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda Soomaaliya inay dib ugu laabtaan miiska wadahadallada, heshiisna ay gaaraan khilaafka hareeyay doorashada Soomaaliya laga gudbo. Horey dowladda Maraykanka, Ingiriiska, midooda Yurub ayaa kasoo horjeestay tallaabada muddo kordhinta, saameyn xooggan ayayna ku yeelan kartaa Soomaaliya marka loo eego hanjabaadaha iyo fariimaha u muuqanaya kuwa canaan iyo weliba cunuqabateen ay ku goodinayaan waddamada waaweyn ee Yurub ay hogaamiyaasha Soomaalida ay la kulmi karaan haddii lagu adkaysto tallaabada muddo kordhinta. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyay qaraar dhigaya in muddo kordhin 2 sano si dalka loo qabto doorasho qofi cuda. Qaraarkaas ayaana xalay waxaa saxiixay madaxweynaha Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaana u muuqata mid weli iska indhatiraysa baaqiyada iyo weliba hadallada u muuqanaya kuwa xanafta ee kasoo baxaya waddamada waaweyn ee codka vetoga kuleh golaha ammaanka ee qaramada midoobay.